dowladda militariga ee ka arrimisa dalka Burma ama Myanmar ayaa 3 sannadood oo xariga ku xukuntay haweeneydii dalka caanka ka ahayd ee Aung San Suu Kyi. Dowladda militariga ayaa sheegtay haweeneydan inay ku heleen xatooyo cod dadweyne. Xilligii doorashada ayay sheegeen inay xaday codad ka badan 12 milyan oo cod. Haweeneydan ayay horey ciidamadaas ugu xukumeen 17 sano xariga, tanuna waxay ka dhigaysaa gebi ahaanba xabsigeeda 20 sannadood. Haweeneydan lagu magacaabo Aung San Suu Kyi ayaa adduunku xilliyadii hore u hanweynaa, waxaanaba ay ku guulaysatay inay qaadato billadda Nobel Prize ee adduunka. Xilli dambese markii ay dalka madaxda ka noqotay, waxay noqotay mid magaceeda weyda, waxaanaba lagu sigtay in laga qaado billadda ay hore u qaadatay. Tanuna waxay timid kadib markii dadka Rohingyaha ee muslimiinta ah dalka lagu xasuuqay xilli ay madax ka ahayd. Inkastoo iyadu xilliga ku doodaysay in militarigu arrintan ku lug lahaa, aanan jirin wax awoodo saa u sii weyn ay wax kaga qaban kartay arrinta. Xilli dambena militariga dalkaasu gebi ahaanteedba way afgembiyeen, haatanna waxay ku xiran tahay xabsi militari. Dalka Myanmar ayaa waxa uu yahay dal aan la fahmi karin siyaasad ahaan. Wixii ka dambeeyey xilligii uu gobonimada qaatayna waxaa ka talinaya maamulo militari oo isbedelaya, kuwaasoo dadkooda ku haya gacan bir ah. Dadyow badan oo dalka u dhashay waxay door bideen inay haweeneydani dalka hogaamiso. Xilli dambese waxay weyday kalsoonidii dadka iyadoo dibna militarigu dalka u qabsaday, ilaa haatanna uu yahay militarigu kan ka arrimiya dalka. Haweeneydan ayaa hadda militarigu sheegay inay sii xirnaan doonto muddo 20 sano ah, iyadoo haatan weliba ku jirta xilliyadii dambe da'deeda.